hay'adda Kandhalad qaybta ay ku leedahay degmada Sheekh ayaa maanta agab loogu talagalay fayadhowrka caafimaadka ku wareejisay gudida ka hortagga xanuunka coronavirus ee degmada Sheekh. Agabkan oo loo qaybiyay ilaa 160 qoys oo ka mid ah dadka degan magaalada dhexdeeda, sidoo kale waxa ay agabkaasi hay'adda Kandhalad ugu talagashay inay gaarsiiso ilaa 200 oo qoys oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Sheekh. Agabkan ayaa waxa ay hay'adda Kandhalad kaga qayb qaadanaysaa la dagaalanka lagula jiro xanuunka coronavirus, iyadoo mashruucan oo kale ay ka fulisay qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Munaasabaddan ay hay'adda Kandhalad ku wareejinaysay agabkan ayaa waxaa ka soo qayb galay Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartin Xaaj Abukar, ahna gudoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee degmada Sheekh, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyay isla markaana ka warbixiyay agabkan ay maanta hay'adda Kandhalad ku wareejinayso guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee degmada Sheekh. Madaxa hay'adda Kandhalad ee gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: wasallallahuma cala sayidina maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo bishu 29 tahay bishii 7aad 2020, waxaa farxad weyn noo ah xafiiska Kandhalad ee gobolka Saaxil. Farxad weyn waxaa noo ah inaanu maanta halkan si rasmiya ugu wareejino guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee degmada Sheekh. Agabkii fayadhowrka oo ahaa silsilad taxnayd oo hay'adda Kandhalad guud ahaan wadanka oo dhan, gaar ahaan gobolladii deegaamada ka shaqeysay oo ay kaga howlgelaysay sidii markaa ay muxuu ahaa uga qayb qaadan lahayd sidii xanuunka ilaahay ina dhaafiyey intii sii badnayd. Inta kalena aynu rajeyn inuu ilaahay inaga wada saaro. Halkan waxaan ku qaybinaynaa oo loogu talagalay agabkan aan wareejinaynaa uu yahay degmada Sheekh 360 qoys. Gudaha magaalada Sheekh waxaa loogu talagalay inay gaadhaan 160 qoys. 200 qoysna waxaa loogu talagalay inay gaadhaan 5 tuulo oo ay tahay degmadan hoos yimaada. Kolley intii ugu muhiimsanayd oo ah fayadhowrka agabka loo isticmaalo haday noqoto muxuu ahaayey taydi iyo saabuunihii iyo agabkii weelkii wax lagu shubanayay, weelka lagu shubanayay. Waxaa kaloo iyadoo halkan aan ku wareejinaynaa oo aan doonaynaa inay dowladda hoose si toosan ula wareegto iyo guddida fayo COVID-19-ku, maadaama ay muxuu ahaayey iskuulladii iyo waxbarashadii hadda ay fooday nagu soo hayaan xilligii ay furmayeen 6 mashiin oo kuwii farxalka loogu talagalaya oo ay guddidu u qoondaysay kolley inay goobaha muhiimkaa gaarsiiso sida muxuu ahaayey meelaha iskuullada oo kale. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo si isku mid ah isu dul taagay sida diiran ay hay'adda Kandhalad ula shaqeyso maamulka degmada Sheekh. Waa ku dadaalaa nadaafadda iyo farxalka sidii awal horeba u wadeen, tan maantana kor ha looga sii qaado, welina ha la ogsoonaado inuu dulida jiro xanuunkaasi. Inay is-ilaaliyaan aanay socdaan xanuunku wuu tegey, sidii halay isugu ilaaliyeen, sidii aanu kala qaybinay, sidii xaafadaha u kala fadhiyaan, sidaa qolo walba halkeeda annaga waxooda ugu keenayna. Dadweynaha waxaan kula ballamaynaa inay digtoonaadaan, ay digtooni qabaan hay'adda Kandhaladna. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartin Xaaj Abukar oo horumarin halkaa ka wada oo imikana ka qayb qaatay barnaamijkii COVID-19, iyadoo 360 qoys halkaa ku siisay qalabkii xagga nadaafadda, hadday weel noqoto, hadday faradhaqii noqoto, hadday shaambooyin, saabuuni iyo wixii noqoto baaldiyadii, qalab farabadan oo muhiim ay halkaa ku siisay. Dowladda hoosena ay halkaa ku siisay taangeedii waaweynaa oo ka koobnaa 7 marka hadda lagu mahadnaqaynaa kaalin weyn bay degmada ka jiraan xagga horumarka iyo xagga ka hortagga COVID-19-kaba, iyada Kandhalad iyo hay'adii lacagta bixisayba labadaba baan ku mahadnaqaynaa. Hadda mahadsantiin waa Faisal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, degmada Sheekh.